kulan kale oo magaalada Berbera ugu qabteen uqaasha iyo wax garadka iyo salaadinta gobolka Saaxil xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland kuwaas oo ay hoggaaminayeen xildhibaan Cabdul Qadir Indhaindho iyo xogayaha guud ee golahaasi iyo sidoo kale xildhibaan Dayib Xasan Boobe ayaa waxaa lagaga doodayay xeerkii lagu dooran lahaa golaha guurtida Soomaaliland oo ay ugu dambeysay xilligii la doortay sanadii 1993kii oo ah xilligii la aasaasay golayaasha qaranka Soomaaliland. Waxaan halkaasii ugu horeyn kaga hadlay kulankaasi xildhibaan Cabdul Qadir Indhaindho iyo xogayaha guud ee golaha guurtida Soomaaliland iyagu faahfaahin dheer ka bixiyay kulankaasi iyo waxa uu daaran yahay. Markaan u kaco kulanka aynu isugu nimi maanta oo ujeedadiisu tahay kulan wada tashi oo ku saabsan aasaaska xeerka golaha guurtida, sidaynu wada ognahayba golaha guurtidu waa golo dastuuriya oo ah hay-adaha sharci dejinta, ahna golo lagu soo caramaaray Soomaaliland intii ay jirtay, maadaama waqtiyadu ay isriixaan oo mar walba dee dadka jiil ka baxaya meesha jiil soo galay ayay waqti leeyihiin golayaasha ay shaqeeyaan. Muddadiisu 6 sano ahayd, inkastoo dhowr goor muddo kordhin la sameeyey, haddana waxay noqotay golaha guurtidu inuu dadka soo dhigo oo uu yidhaahdo strategy brain 5-6 sano uu sameeyey oo ka bilaabma 2016 ilaa 2020, bar sidii golu ku yimi markii hore maxaa iska bedelay, mustaqbalka siduu noqon doonaa, ay ku ekaan doonaa golaha guurtidu haddii lahaydha. At the same time waxa weeye maanta waxaan u nimi oo idinku sharafnay reer Berbera hubka dhigisti baa ka bilaabantay, dhaqaalihii Soomaaliland baa ka bilaabmay, nabadgelyadii baa ka bilaabmay, horumarkii baa ka bilaabmay, doorashooyinkii baa ka bilaabmay, diiwaangelinnii baa ka bilaabmay. Waxaan ka bilaabnay Berbera ma jiraan. Meesha labaad ee idinku helisaana waa Boorabe, inteeda kale Daraawish baanu Hargeysa ugu dhibbanaatay. Waa markaad idinku qabataan maanu idinka qashnaa. Hadalkii waan badiyey, waxaan doonaynaa wixii aanu golaha geyn lahayn ee fikirkii reer Berbera gobol walba waan tegina, waraaqa idin siin doonaa inamada xogayntii, daraggii kale udubdhexaadka haysteena inuu nagu daydana waa doonayna. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a sulaadiinta iyo cuqaasha gobolka Saaxil oo filaaqeyn iyo dood adag halkaasi ka dhiibtay. Jirada waxaa leeyahay guddoomiyaha golaha guurtida ee beelaha ayaga xaq leh, wax walba idinkuma fulay baarlamaankiisa lama siiyeene ajaa haysta, madaxweynihii waa ji, ku-xigeenkii waa ji, meel walba idinkaa dhex fadhiya. Waxaan codsanaynaa anagu 4 beelood beel waliba waxay la samaysaysaaq ay midgaha u bixiseen, waa musaladiyo, waa madhibaan, waa tumaal, waa yibir, midna mid xumaaha abtinimo mooyaane xidid u baanun idinka ajaaskaasa. Waxaan doonaynaa guddoomiyaha golaha guurtida ee la dooran doono in la siiyo kaamisanahay inay tiirdhexaadka udubdhexaadka waddanka inay yihiin baligubad loo kale. Marka la eego intii dagaalo sukeeye ka soo dhacay dalka sida wax u qabteen ilaa baligubadle marka laga soo bilaabo sida wax u qabteen waxqabadkooda markaan eegay iskama ammaanin. Tan iyo maanta isugu kuma jirin hadalka doorashada sida loo dooran doono hadalkiini markaan ka duulo. Waxaan anigu horta talabixin anigu waa soo jeedin hadalka anaga nala weydiinaya soo jeedinta anigu waxaan anigu talin lahaa kuwa maanta jooga 5 sano dumba loogu jadeediyo sababtoo ah waan sababaynaya dalku waa dal inuu soo koraya. Haddii imika doorasho la galo si kastaba ha loo doortee buuq iyo hawl iyo fara badan yaa imaada. Intaynu yaradkaanana 5 sano dumba loogu jadeediyo baan anigu aaminsanahay. Halkan maxaad ka aaminsan tahay golaha guurtida marka la yidhaaho waxba kama meeshaha laga saara de horta maaha meeshaamama aaminsani haddii la yidhaaho de meesha ka baxeen weeye de waxa laga aaminsan yahay sidaa la sheegay inuu golahu golo jira inoona jiri doono ahaado de tan kale la raaciye qodobkan kale la raaciye xagga doorashada ah runtii de mar unbaa la doortay horta mar qurunbaa la doortay de markii maxay ahayday Soomaaliland inuu dhisnay markaa la doortayna sidaa la sheegay ee madaxa dhaqameedka
ayaa soo saaray de waxa dhici karta iminka in la yilaaho ama mala reere laga tigay ayaa jiri kara de waxa dhici kara marka halka horta iyada hadii loo daayo maxay hayday madax dhaqameedkii de wixii ka dhiman in meesha maxay hayday de dub loo eegana way meesha way ku jirtaa aan ka bixitaanka iyo doorashadiisuna de inaan sidii waxba laga bedelin laakiinse xaggan hoose dadku wada sheegay de qofkii baxa odagii baxa sidii caaqilkii ama inuu ahaan jiray inankiisii lagu bedelay inaan laga dhigine de reerkii keenay uun la yilaa maantana dee mid munaasiba keena golaha guurtida somaliland ayaa ugu dambeysay xilli la doortay xilligii la asaasay oo ku beegan sannadii 1993 maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera